qadada xageedii dambe ninkii wuu ooyay markuu ninkii ooyay wadaadka wuxuu ku yidhi waar maxaa kugu dhacay wuxuu yidhi arrin weyn baa jirta wuxuu ku yidhi ma waxaad xasuusatay niyahow haddaad sidan u qalbi jilicsan tahay waxaan kugu akhrin lahaa axaadiis badan may wuxuu yidhi waxumaan xasuusan laakiinse gadhkaagu wuxuu ila ekaaday orgii aad lahaayo iga dhintay marka orgigaygii baan u qiiraysanahay buu yidhi undur walaa tadhash qisadaan iminka akhriyay waxaa lahayd badire suleymaan jaamac amiirat lfatayaat waxaa doonayaa sidoo kale waxaa ku jiraa carabtu waxay leeyihiin alfu xikamin waxikma min xikami lxukamaa wamawaacidu saalixiin waa dhal nebi oo duriyad nebi bay kasoo jeedaa sidaa daraaddeeda waxay sameeyaan xikmado badan oo isdaba yaala marka waxaa doonaya inaan kasoo qaato shan ka mida xikmadaha waxaa loo yidhi laa yaqlaq man kaana lahu abun fakayfa man kaana lahu rabun ma baqo qofkii aabbalehe sideebu u baqaa qof rabbi leh yacni islaamka lagu faanaya talabaadna waxa weeye idaa axbabta fataatin idhab ilayha min albaabi aladii tuxibu an yaati bihi laakharuuna liakhwaatik haddaad doonayso inaan ugu kaalay habkii geed fariisiga ahaa ee aad la jeclaan lahayd in walaashaa loogu yimaado ta saddexaad waxa weeye alkhiyaalu ahamu min almacrifa wax sawirashadu wuxuu ka fiican yahay waxgaradka waayo markii hore hadda aad wax sii sawiran waxba ma garan kartid ta afraad waxa weeye alyadu aladii tunhiduka cinda tacasurik asdaqu min alfi yadin tusaafixuka cinda alwusuul gacanta ku soo qabata markii aad itaal darnayd ayaa ka khayr badan ku gamcood oo marka aad guusha gaadho ku salaama ama kugu hambaliyeeya ibtasim tabtasimu laka alxayaa fakun jamiila alqalbi taraa kula shayin jamiilan qosol waxaa kuu qoslaysa nolosha wax walbana shayga fiican ka eeg waxaad heli doontaa wax fiicane taasinaga aad bay noogu yartay oo qofku markiiba suu danni ayuu kaa malaysanayaa waxaa iska lahayd alxikamu alcarabiga oo inoo soo naqlisay niciima axmed sulaymaan amiratu lbaraat waxaa ku xigtay alkadabu aladii laysa lahu asar beenti aan raadka lahayn haddaan wax idinka tilmaamo beentii aan raadka lahayn waxaa ka mid ah anaa kuntu fii baris wa khaasatan fii bujri ifil kitu aqac walidaalika amsaknii ra'iisu amerika anigoo jooga burjiga ifil ee ugu dheer burjiyada ayaa dhici gaadhay waxaan ay qabtay ra'iiska amerika dee mehe ra'iiska amerika waa beenta soomaalida oo kale cindamaa kuntu fii hindiya markaan joogay hindiya dalabanii shaaruukhan acridu lahu filiman jayid waarfudu anoo hindiya joogaa waxaa ii yeedhay shaaruukhan wuxuu dhay igu kaale filin ilama talo waan diiday taasina waa beentii aan raadka lahaynoo waxaa qortay ayaan cismaa gaboose kalimaatun tudhishuka wa tuqayiruka alxayaa kelmado kaa yaabin doona noloshaadana bedeli doona yaxlumu rajulu biimraatin kaamila wa taxlimu lmar'atu birajulin kaamil walaa yaclamuuna ana allaha khalaqa bacduhum bacdan liyukamiluu bacduhum lbacd gabadha waxay ku riyoonaysaa nin dhammaystiran ninkuna wuxuu ku riyoodaa inuu helo gabadh dhammaystiran laakiinse ma oga in ilaahay u abuuray inay labadooda isdhammaystiraan waxaa kaloo ka mid a annaasu yuqayiruuna wujuuhahum kula yowmin falaa tabxas qiimatika can wujuuhi nnaas dadka wejiyahooda way isbadbedelaane sharaftaa dadka ha ka baadi waxaa kasii mida kalimaatun min acmaaqi alqalbi iyadana waxaa qortay niciimo aadan ciise majalada haddaan caawo dhan wada laga gudbi maayo waayo xiiseheeday leedahay markaan kelimada arka waxaan soranayaa tii kale kusii dar waad salaaman tihiin dhammaantii salaanta islaamka lagu salaamay asalaamu calaykum waanaad ku mahadsantihiin intaad dhegaysateen